waalidiintu horta dhibka ugu weyn marka waalidka laga soo tago dhalinyaradaas kale, sababtoo ah qofka haddii waalidka ana waxaa aaminsan in lala saaxiibo ayaga laftirkooda inay ilmahooda la saaxiibaan aad ay wanaagsan tahay. Waalidka markaa la saaxiibto, tusaale hooyada aa saaxiib la tahay ama aabaha saaxiib la tahay ama qofka markaa darajada waalidnimo kuu joogo, dad waxaa jira hooyadood aabood aa nooleen laakiin boosaska kale yacni dad waalidiin kale ay ugu jiraan. Almuhiim qofka mas-uulka ka ah markaa saaxiib la tahay wax badan aa hagaaga. Soo marka horta in la saaxiibaa qurux badan, waalidka iyo yacni owlaadiisa ay saaxiib noqdaan. Waalidka horta yacni meelaha ay kasoo gelayaan oo burburka ay qayb ka yihiin waxa waaye ilmahooda kama war hayaan. Tusaale mushkiladda gabadhooda marayso ama mushkiladda wiilkooda maraayo ma ka war hayaan. Hadhowdii markii ay ogaadaanna waxaa laga yaabaa halka laftirkooda ayaga inay ka raadiyaan, kala tag inay ka raadiyaan. Tusaale gabadha hooyada waxaa laga yaabaa inay aragto wiilkeedii lagu qaylinayo ama loo gacan qaadayo, inay tiraahdo wiilka 20 sano 30 sano soo korinaya dhoocil yar oo shala uu wadada ka socoto ay u gacan qaadi karta. Ama gabadha sidoo kale yacni waxaasta lagu sameeyey aabaheed uu arko khaladaadkaas marka yacni ama waxyaabaha qoysaska ka dhexdhacayo marka sorta halka inaan furinka xal waayo, laakiin waa halka ugu dambeeya waxba ka dambeeyo maayo. Laakiin wax badanaa ka horreeya waxyaabahaas ka horreeya in lasoo xeeriyo waalidku ay qayb ka noqdaan, ilmahooda la saaxiibaan, la fariistaan, la sheekeystaan, cabashada ka dhageystaan, u caqli celiyaan, waana fara badan siiyaan. Taasaa dabcan wanaagsan oo yacni dhan walbaba badbaado ka noqon karta. Farxiya, maxay ahayd dhacdadii kugu la yaabka badneed oo aad kala kulanto furinka, yacni aad maqasho aad istiraahdo aleelehe waxaan wax laisku furo maba ahaynba? Walaahi waxaan xasuustaa 2009-kii baa waxaan socon jiray musalsal Maria Clara inaan dhahaan jeclaa socon jiray. Marka dhacdada igu yaabka badneyd oo waxyaabaha furinka sida mararka qaar uu aad soomaalida ugu fududay aan ku ogaado waxa waaya, gabadha markaas xaaska ahayd baa waxay tiri musalsal baan aaday. Tusaale badanaa hadada soomaalidu ama yacni qoysaska badanaa ay wada helaan in guryaha dhala laga wada helo, taleefona in la wada helo, nolosha hadda lagu jiro yacni xilligaa aad ma jirin, inta qoysas ee dhala u taala yarayd. Marka qoyska dhalo u yaallo wiilashana ciyaaraha isugu tegi jireen, gabdhahana musalsalaadka isugu tegi jireen. Intay xasuusto xilligaas marka waxaa dhacday gabadha yacni musalsalkaasi aad ula socon jirtay, waxay ku dhahday waan baxaya musalsalkaas oo dhan ma bixi sida ku dhahay. Way is adkaysay marka wuxuu dhahay haddaa baxdo waa iga furanta. Sidee ku baxday ta gabadhina? Sidee ku furanta? Yacni waxyaabaha aan la yaabo wallahi ilaa hadda marka yacni maskaxdeeda dib ma celiyay oo filim waaga ugu noqotay ama laban filaanka ugu noqotay ee qayb ka ahayd. Marka aad u wanaagsan tahay in yacni waxyaabaha qaar waxaa maqlaysaa isku furaayo telefoonka oo kale, social media wax lamid ah, sawirkaas ka saar ka saari maayo waa iga furanta. Yacni mararka qaar waxyaabaha qaar marka lagaga sheekay waa la yaabaysaa sida loo dhayalsanayo. Runtii guurku wax sahlan maaha. Dad badan oo maanta jeclaan lahaa inay mustaqbal helaan, guursadaan, baa Ilaahay weli calaf u siinin ama calafkooda u imaan. qofka marka Ilaahay inta u fududeeyey calafka quruxda badan haleelay, wuxuu mudan yahay inuu ilaashado, wuxuu mudan yahay inuu fahmo, wuxuu mudan yahay inuu xijiyo, wuxuu mudan yahay inuu wax badan ka tago tanaasulo. Dabcan nolosha banaanka iyo nolosha gudahan way kala duwan tahay. Khaasaba marka la joogo qofkan haddaa u bagi weyso go-aan degdeg intaa qaadataa ka tegi kartaa. Laakiin marka guriga joogto si kastoo qofka ugu bagi weyso wax badan inaa ka tagtaa aa ku qasbantahay si gurigaas maaragtay uusii jiro ama u badbaado.